war qoraal oo ay soo saareen labada guddoomiye xisbiga mucaaradda ee Soomaaliland ayaa tacsi tiraaya la waxa uu direen intii ku dhimatay qaraxii maalinnimadii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intii ku dhaawacantayna waxay la uga baryeen oo caafimaad taama siiyo. Haddaba waraaqahaasi ay soo kala saareen labada guddoomiye xisbiga mucaarad ee Wacid iyo Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Injineer Faisal Cali Waraabe, ayaa ugu horreyn guddoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka warqad uu soo saaray waxa uu dhignayd guddoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka Wacid Injineer Faisal Cali Waraabe, isagoo ku hadlaya magaciisa ka hoggaanka sare ee xisbiga Wacid, taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaanba ka shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa uu dhammaad tacsiya u dirayaan eheladii qaraabadii ay ka baxeen dadkii shacabka ahaa ee ku nafwaayay weerarkii ismeedaaminta ahaa ee maalintii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ay taariikhdu ahayd 8-kii bishii 12-aad sanadda 2019. Waxa uu guddoomiye Faisal Cali Waraabe Ilaahay uga baryay dhammaan dadkii ku dhaawacmay weerarkaasina caafimaad taama siiyo. Intii ku dhimatayna waxa uu Alle uga baryay inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Ugu dambeyn waxa uu guddoomiyaha xisbiga Wacid uu Ilaahay uga baryay inuu nabadgelyo iyo xasilooni buuxda siiyo dhammaan shacab dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, warqad qoraal oo ka soo baxday ayaa waxay u dhignayd guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa tacsi u diraya eheladii dadkii shalay ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qarxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana uu ku sifeeyey weerar bahalnimo ah oo lagu gumaadayo dadka shacabka ah iyo ubixii u soo kacayay ee aan waxba galabsanin. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu yidhi, naxdin iyo tiraanyo ka weyni ma jirto in lagumaado shacab aan waxba galabsan. Ardaydii ahayd ubixii u soo kacayay, xoogsatadii shaqataga ahayd, ruux ahaantii waxaan si weyn u tacsiyeydaynayaa ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba qaraxii bahalnimada iyo ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, jannana Alle ha ka waraabiyo. Intii ku dhaawacmateena caafimaad degdega Allah ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho ee dhibkaasi isoo gaadhay, ha istiibina walaalayaal. Dhanka kale, waxa uu soo qaatay ereyo uu tiriyey Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax, xamar dhaxal umay helin in dhiig korkeeda lagu qabo, xamar dhaxal umay helin in dadkeeda la dhibo. Wararkaasi qoraalkii ay soo saareen guddoomiyaasha labada xisbi mucaaradda ee Soomaaliland ayaa saasi u dhignaa. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.